بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا اله الا الله. قالك حري يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي يقفل بفيديو كان غير دمانتي كل جنيد الكبالي كان جعلها سوماليه دو دمانتي وحنا نكون سروينا يا اسم رايك هذه على يوتيوب شانل هذه على فيسبوك بيج انت اصحاب قالك ان نغو عصب اي مركي كو ريسي اركايا ان مقال كان يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج كان انت اركايا وحنا كعصنا يوتيوب شانل كان ما تن سبسكرايب غريدان بيل كان فرتان صدر وصحت فيديو اس كتبه ان صادق دورنا ان شاء الله ودي لا ما رنتي فيديو اس كمين لان شانل كان وادنا وحويان ان في سياسه ودمه الربات كان الشخصي هذا عكس كريسو sida kuwa Australia, New Zealand, Canada and kuwa Europe kuwa Mareykanka waxa soo dhanay sida shakhsiga aad u raad sakareysid adigoo macna maxaa qofna ku dacwoon adigoo macna maxaa lahay in qof kale marin sida toska aad u dowladaha inta aad u dhigi karto visa nooca saraba in visaash waxa isugu jiraan kuwa shaqo waxa isugu jiraan kuwa qaxooti waxa isugu jiraan kuwa macna maxaa sida lottery oo kala waxa soo insha Allah diilaa channel kan ayaan ku soo bandhignaa marka aad qiimeynayso ama aad daneeyso warbixinada nooca sa channel kan وكي ادوني سي سبسكرايب جريد بيل كان فرنشال الله ديرادمو سلسله من اصحابي وحنا نكعسنا يعني فيديوز كي سي شير كريسان ورنتي ادي اد مهمي واصحاب قريه وحي لهد ان بدنا يعني كل سنه ان شانل كان كما عرفنا ان معناه محل فحفح يو انه كرايو ان دد بدن كسو خيرمان فيوز كما بدنا ان ورنتي اصحاب قريه يعني هنا يا فيديوز كي سي شير كرينين ومعناه محل الى شقينين فهمتين ان دبنا مالح ان شاء الله دي لان ما واحد بحكوين قف تدك خار منك سواش تسوي دينا يعني علشان ان وحي جيدا علشان شانل كما صعدا سبسكرايبرز كما بطان كل سبسكرايبرز كما ركريتا لك فيوز كما بطان وحنا عاصي جيدا دي مالا لكن وشيت كانو شعنا يا كوين وشيت كانو شعنا وحواي ان تدعا وينو ان المعنام حالة دانيرا دا ان aan siino fursad ay adduunka intiisa kale ay ugu xirmaan oo ay wax ku raadsadaan ayagu ay fursado waxbarasho ku raadsadaan waayo waxaan ka maasi sidoo kale waan ilmaamay deeqaha waxbarashada een saaxiibtii qaliga oo maalmahan waxaan dhex muqureynay oo macnaheedu waxa la hayaa safi aan u dhaxgalnay dhif loo rigi oo su'aalaha diga soo diirayseen aan ka jawaabay laakiin intaana bilaabnay saaxiib waxaan idin karaa gelinaa video muqaalkiisa hadii wixii waxaan isticmaalaynaa nalka caadiga iftiinkii wixii aan laad kareysan jirnay runtii waa iga xiniinaa marka waxaan isticmaalaynaa nal caadiga ayaan iska isticmaalaynaa ee asaga ayaa fiican malah ee laakiin muhiimadu waa warbixinta aan soo gudbi doono insha Allah diilaadno asxaabi ee ila marsi horeysay waxa la soo weydiinayay waxa la yiraahdo affidavit of support ama affidavit of financial support sida uu taqaano iyo waxa la yiraahdo public charge waxa la yiraahdaa sayso u sameeyaan DV lorry sida ay u sameeyaan okay horta public charge tan kor marno public charge waa sharci wadanka Mareykanka macnaheedu waxa la hayay sharciga Mareykanka ku jira qasatan kan immigration ka ku jira ee public charge waxa la yiraahdaa qofku marka uu yimaado DV lorry kale ku yimaado ama macnaheedu waxa la hayay anaga dii filoriga yaan ugu qosay laakiin wax badan ayaa la fiiriyay tusaale kan qofku markuu qof kale u dacwoonayo kale waa lagu dabaqaa een marka public charge waxa la yiraahdaa adiga wadanka joogtid oo tusaale kale dadka wadanka jooga sida uu sameynayo oo uu sameynayo markii wax u dacwoonayaan ayaa sheegayaa mud een adinka sida uu idinku sameynayo hadii aad tiin DV lorry dadkaas ku yimaada ama macnaan xal ay apply gareeyaan sida uu idin sameynayo idin sheegaa insha Allah diilaadno laba sibo idin sameynaa laakiin een dadka wadanka jooga wuxuu u sameeyaa badanka qof markii rabaan inay keenaan ama waalidkoodu dacwoonayaan ama hooyadoodu dacwoonayaan ama xaaskiisu u dacwoonayaa ama ninkeedu u dacwoonaysa ama hooyadoodu u dacwoonaysa wax walba qofkii adigu aad markaas u dacwooleeyo family kaaga ka tirsan marka een aad u dacwoonayso ayaa waxa la fiirinayaa recordkaaga inaad dawladda aad ka codsatay een wax een macnaheedu waxa la hayay een aad ka cuntay dhaqaale aad ka cuntay dar cunitaan kale maaha een waxa loo jeedaa ee food stamp ayaa dalbatay een section 8 ayaa samaysatay waxa sana wax Mareykanka laga yaqaan waa asxaabta intooda badan ugu xiran kulli waxa waa Afrika ku nool yihiin ayo macnaheedu waxa la adduunyada een meel kale oo kamida laakiin hadii qofku uu ka helo dhaqaalo oo ka helo dawladda tusaale kale dawladdu hadii qofku ay baahi heesto oo yiraahdo aan waxan ma heesto een macnaheedu waxa la hayay een waxaan u baahanahay kaalmo ayaan u baahanahay kaalmo dhaqaale een kaalmo dhanka dhaqaalaha ayaan u baahanahay oo macnaheedu waxa la lacageed ayaan u baahan wax isto yiraahdo dawladdu kale ma diideyso laakiin waxaan waa loo keydinayaa qofka een tusaale kale xitaa qofku waxay ku keeni kartaa in la deport gareeyo oo wadanka laga tarxiilo waa lagu tarxiilaa dadka calaashan waa lagu tarxiilaa ahaan sharci ayuu taala laakiin in dadka lagu tarxiilo een macnaheedu waxa la hayay toos u dabaqaan mooy laakiin dawladda Donald Trump waxbay ka bedeshay xitaa waana dabaqaynaa boorka ayaan ka jafaynaa ay leeyihiin marka public charge waxa qofku marka wadanka yimaado in macnaheedu waxa la hayay dawladdu ku tiirsanaado dhaqaale ahaan ayaa la diidayaa okay een marka hadii aad adigu tahay een macnaheedu waxa la hayay qofka een DV lorry applicant marka aad tahay ama DV lorry qof ama diversity visa qof ku yimid wadanka Mareykanka walaa hadda tahay sidoo ku sameynaya wuxuu ku sameynayaa two ways ku sameyn kara een marka aad tiraahdo qof hebel ayaa caawinaya qofkaas waxa la fiirinayaa historicis ayaa la fiirinayaa hadduu yahay qof wadanka een dawladda ku tiirsanahay oo markasta macnaheedu waxa la hayay dawladda caawimaad ay siinaysay oo qof macnaheedu marna aan isku filan aan noqon oo isagu een wixiisa een macnaheedu waxa la hayay een iska faala qaadi kara ama macnaheedu waxa la hayay een business kisa dabar kara duusan ahayn oo dawladdu ku tiirsan dhaqaale ahaan
ومعقول ما نقنيسو ان معناه محل قف كاسو عليه كفاله قاد قف اسيبي بالكفاله قاد اديك سو كفاله قاد مركان سدا و كو سامينسا اديك روح حدا و كو سامينك تا حلوت مركان مراكن كي ما تو حد ياد معناها نقطه بابليك تشارج دي نقطه مركز ستيت شيب كره لغارو عيال و اد كرا جرين كارد كو كلمه كي ان حدي ادن علشان حقو كلكه سو بلا جريس مركز ابلاي كريس تو كرا و اد كرا واحد واحد بايان فيك مركو حا وناغسن انت اد كيلي سو دوكيومنتس كاغا اي شرعيادادو اي كو دمهستر مايان ان ادن با كو سقجان مكالمه دولي ان اد كو سقجان و ادو شقيستو اسكو تشتو مركو بابليك تشارج و حواي ان قف دول سارع أو دول سارن دولة ده وتك مرينك دول سارن أما فدرال هات أو ميستيت ليفل هات بدك بدن كهدي أي دل بدن وليس كسيا لكن مركل روسيين عيو حدنا معناه محل أي واحد مفكر كوكويا لا أو مال يوكويا لا أو معناه محل دولة ده يكوره زين يكوره ينما أوكي affidavit of support أما affidavit of financial support أي صهاري وحويان مركي عادي في لوريا بروسيس كعاد مرتو أو معناه محلها هي هذا شو في سو كلا هذا شو في سنة هذا هنا بعمرك إنه في يوم مريسو يالو ويدينا يا والوليها قفل وكفالة قادنا ها أو هدي أنا قالك هو فينا هيسن هتجيبك أبورين هاي وأذو ده مرينك العيلة سو جلي سكو فينا ما ماشي ده لكن هدي أنا لذا قف هبل أو فاميلي أنا هاي أو صاحب أنا يا عاونا هدي أنا لذا هاي أنت عن عجيه سكوت يا جايو وأنا قف كاسة تعفوم كاسكو سو بحية إن شاء الله ودي لازم فهم لبده إن information لحديده إن public charge كا يوم أنا محل هاي حسين صديقي تونا سيدو كالفهم كا في ديفيد financial support بدن يسوي ديو ده هايو مركان عن جوجل كقلنا أو بارنو إن فهم بدنو كردوان يعني نصب حاي واسكم معقول لكن كان عن حسين صديقي تونا إن شاء الله ودي لازم حنكسو من جوري أما أنكسو قاضي وبسات كدولة أنكسو قاضي مركو ما مثل إسكو هو سيدو وقادة مركا إن شاء الله ودي لازم قفكو مركي أبعت وبعتو إن قفكو عاوية ودولة كهربتو عدين مشي يسوب واحد أنا قفك إنكم كيس أيو معناه محل مشي يسوي قلي دهنا سؤال أنا ولا جاوي دي دهنا إن سؤال وكلا سؤال أنا لو دا جاي قف إنترفيو لقى قاضي سؤال أنا لو دا جاي وكلا سؤال إن وحل ودينا قف كاس إن قفكو وطن مريم كمركو تجي إن معناه محل هاي عرور ملية هاي إن جورميس براتين جورميس يمكن تبيتي واد اسم قشان ما أسرقتان ومعناه محل هاي حواشة واد صور يستان وحصل يا لجاوي دي كرا مركو حصل إن أذوينا تكسي تشتوى قفك إنفورميشن لجاوي دينا يا سؤال لجاوي دين كرا إنك استا ومعناه محل هاي قف كان يتو إنك استو عاد ويرتها رنتي إن sidaan idin sheegay markaan idin kaga sheekeynaa sida loo buuxiyo DS260ga ee qofka wax wareysanaya badanka wuxuu hal meel ayuu ku dhigaa mid guurka ayuu isaga dhigo su'aalo badanka weydiya mid wuxuu wax ka weydiya qofka ku caawinayo qala qaada mid maraynkii ma ku caawinaya oo ka caawinaya noloshaada marka hadii qofkaas uu qof wax barashada ayuu ku dhigaa qof safaradaada ayuu macnaa waxa la isaga qadhoobsada qof wax tan ka fargareey kara ma lahayn waayo interviews qaar waxa waa 2 minute ayiga dhan ay macnaa waxaan lahayn socdaa marka qaarna way socon karaan way daba dheeraan karaan hadii su'aalaha macnaa waxaan lahayn ay si bataa marka salaalka waxa dhici kartaa in guurka qofku isaga su'aal badan ka weydiiyo ku yiraado kala xaqiiqda kursiteen masajidka tagteen si kursiteen dadka tiram masajidka kursiteen masajidka adiga ma aadi jirtay masajidka ninkii isku keen mahriyay wax macay ay waha xafladdu ma xaflad weyn ayay ahayd balaaran mise xafladkii yar ayay ahayd sawirro ma ka haysa waxa soo dhan in weydii waa iska macquul oo qofku iska dul istaago marriage keen iska dul istaagno arurti iska dul istaagno anigaan goor mo dhashay san goor mee dhacday in wax laga weydiiyeydana waa macquul marka aan taas waxay ahayd calaamad waxaan u jeeday waxa ila gashay affidavit of financial support ka in hadii asaga uu iska dul istaago marka wuxuu ka weydiin karaa information qofka ayuu ku weydiin karaa sidoo kale wuxuu ku weydiin karaa in qofkan iyo macnaheedu waxa lahayd markii uu ka dambeeyay inta arruu leeyahay macnaheedu waxa lahayd haduu xaas yahay hadii uu macnaheedu waxa lahayd waxa soo ayuu ku weydiin karaa marka public charge waa noocaas waa sharci wadanka Mareykanka ka jira oo lagu talagalay dadku inaysan dawladda korsaar ku noqon ama dawladda ay samar walba dhaqaale ahaan ku tirsanaan oo marka hore laga soo siixo qofka laga soo loo sheego liirado dawladda ina ku tirsanaato ma rabno public charge inaan lagu noqoto ma doonayna liirado oo la ogyahay oo adigana macnaheedu waxa lahaa iyo website-ka xitaa ku jirta information keenin insha Allah diiradmo sidaan ii sheegana hoos ayaan ku dhaafi doonaa marka public charge waa sharci wadanka Mareykanka ku leeyahay public charge form ma dad qaar ka dad qaar ayaa form aan isoo weydiinayay public charge form ma waxa waay waa sharci wadanka Mareykanka ku leeyahay oo aan la rabin inaan dawladda ku tirsanaato affidavit of financial support kuna waxa waay qof wadanka Mareykanka jooga hadii fiisaha processing tur wajir waa inuu ku soo buuxiyaa oo ku yiraahdaa qofkan ana kafaala qaaday 2, 3, 4, 5 qof ka badan hadaa haysatid waaba ka sii fiicanba marka asxaabey labadaas arrin ayaan rabin inaan in sha Allah diiraad mo in la socodsiiyo kulay video ga iska degdeg ay waxa marka waayo horan waa la soo weydiin jiray
dadku ayaa iska fahmaya yani jira mar maran videos oo tiri jiray laakiin waxaan arkay in ay aad iyo aad ay muhiim u tahay oo dadku wax badan soo weydiinayaan insha Allah diiran su'aalaha aanu dhexmari doonaa ku ugu muhiimsan aan isleeyahay muhiim ay u yihiin asxaabta ayaan ka soo jawaabi doonaa insha Allah diiran oo khair badan ayaan asxaabii idin jeenaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi